ويردونا معمولها دكسيا حسن صعب لطهم معمولينا بسم الله الرحمن الرحيم. معلمينتا والدك أرضيدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا قوم مقعيقو يا حسن محمد عبدي أهنا معمولها دكسي قايدي مي هل كان waxaynu kaga sheekeynaa taariikhda iyo nidaamka iskuulku ku sugan yahay dugsigan wuxuu leeyahay magac ku weyn Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maalinta xorriyadda ay la soo noqonay 18 May dugsigan waxa la aasaasay ama la dhisay 2000 waxa ka baxay ilaa 14 dufcadood dugsigan waxaan imid 2019 bishii 8 muddo sanad iyo xoogaya ayaan joogaa runtii iskuulkan markaan imid waxaanu qorsheynay inaanu u dajino laba nidaam kaasoo kala ah dhinaca waxqabadka iyo dhinaca waxbarashada ardayda waxaanu aad ugu dadaalay runtii in tayada ardaydu iyo tirada kororka iskuulku aad u bato tayaduna aad u wanaagsanaato ardayda aan kula wareegay iskuulkan maalinta aad ba u yaraayeen 438 arday baan kula wareegay maanta tirada dhigatay iskuulkan waxa weeyaan 827 arday oo u kala baxa 522 inamaa iyo 350 habla waxaan ku guuleysanay tirada ardaydan aad u kordhino waxa kale oo ku guuleysanay in tayadana iyadana aan wanaajino oo waxa ardayda inta la ku timid waa tayada ardayda xiisadaha aanu dhignaa iskuulku wuxuu shaqeeyaa labada gelinba labada shiftiba waa la dhigtaa labada shiftiba xiisadaha la galaa waa min 6 xiisadood tusaale ahaan gelinka hore kale waxa la yimaadaa iskuulka 7 subaxnimo waxa laga baxaa 12ka gelinka dambe 1 iyo rubo ayaa xiisado bilaamaan halka safka 1 la galo waxa laga baxaa 1 iyo barka 5 iyo barka ayaa iskuulka laga baxaa gelinka dambe labada gelinba min 6 xiisadood ay ardaydu qaadataa tirada macallimiinta ka shaqeysay iskuulka waa 25 macallin waxa hablaa 19 nawaynamo waxa kaloonu sameynay inuu ardayda safka aanu kala hadalo oo ka wacyi gelino oo barnaamijyo uga soo jeedino waxa kaloonu ku dhiiri gelinay ardayda inaanu ka qaadno imtixaan bileed bil kasta taasoo u dheer tahay leeli safar badan iyo asaymano fara badan oo nu siino toddobaad kasta waxa kaloonu iyadana sameynay inaanu ardayda aanu dhiiri gelino oo waxa weeyaan bil kasta imtixaanka aanu qaadno oo maanta tahay xafladan kooban iskugu nimid xaflad imtixaan bileed aanu ka qaadno ardayda taasoo aanu ku abaal mareyno arday kala duwan oo aad u badan oo galaas walba ay ka socdaan 4 arday guud ahaan galaasada la guddoonsiinaya waxa weeyaan 17 fasal oo ka kooban min 4 arday xafladan maanta aanu joognaa waxa weeyaan gelinka hore oo kaliya halka waxaan ku guddoonsiinaa 29 arday gelinka hore oo iskugu jira ardayga koobaad fasal kasta u galay iyo ardayga kaalinta labaad fasal kasta u galay iyo saddexaad iyo kaalinta akhlaaqada ee fasal kasta taasoo abaal marin aanu halka ku guddoonsin doono waxa kale iyagana aanu dhiiri gelin aan ugu talagalay macallimiinta fool master kasta inaanu abaal marin isagana siino waxa kale oo halkan ka xusaya gelinka hore fasalada fool masterada waxa weeyaan iyaga qudhooda macallimiinta qiimeyn baan ku sameynaa si shaqadu u socoto oo waxa weeyaan loo tartamo fasalka iyo macallinka gelinka hore ugu wanaagsan xagga nadaafadda akhlaaqada iyo nidaamka dhan wuxuu noqday imtixaan bileedkan aanu qaadnay iyo qiimeyntan aanu sameynay galaaska 6B wuu hogaaminayo macallin maxamuud galaaska aad baan ugu hambaleynayaa sacabkana loo taba
waynu wadana qiimeynta macallimiinta iyo ardayda bil kastana sidoo kale insha Allah ayaynu qaban doonaa abaalmarinaanu siin doonaa waxaan kaloo halkan ka soo jeedinayaa dhinaca waalidka waxaan ka codsanaynaa in ardayda ay nala soo xiriiraan oo ardayda daba socdaan oo iskuulka markasta ay noqdaan qaar noo dhow oo ardaydooda naga wareysta oo wax naga weydiiya oo ogaada ardaygan halku ka taagay waxbarashada ilmihiisa inuu ogaado ardaygani siduu ku yahay akhlaaqada iskuulka uu ogaado imaatinka iskuulka uu ku yahay dhammaan waalidka waxa oo laga rabaa waxa kaloo waalidka inta badan waxa nala soo xiriira hooyooyinka waxaan aabayaashana kan fariin uga darayaa inay iskuulka yimaadaan oo waxaanu haynaa anagu wixii ugu qiimo badnaa adduunyada oo qofka hayaano uu ku dadaalo kiyaan hayna uu hiigsanayo oo ubaxaas oo ah kuwii beritoole na bedelay wadankan beritoole wasiir iyo madaxweyne iyo macallin iyo maamule iyo askari iyo dhakhtar dhammaan waa jiilkan aanu hayno kuwii bedeli lahaa marka wax la dheelsan kara maaha waxa weeyaan waa in waalidku aad u xil iska saaraa wuu ku dadaalaa siduu iskuulka uga warhayn lahaa waalid badan aad bay u dadaalaan waxa weeyaan waalidka qaarna xilba ma saarna marka insha Allah waalidka aad baan ula hadlayaa in iskuulkaasi iskuulada ay uga warhayaan maanta waxa farxad weyn ah wixii ugu qaalisanaa oo bilaaadana oo haddana ugu sii qaalisanaa oo ubaxii soo kacayay inaan maanta halkan abaalmarintoodii aanu ku seeno waxaan ardayda leeyahay dadaala baa la dhaca Xaaji Cabaas waa gaadha waana dhaafaa waxa weeyaan maalinba ardayda waxa weeyaan xagga wanaagsan oo tartanto oo ay ku tartamaan oo maalinba ay qaar guuleystaan oo kii maanta guuleystay wax laga yaabaa in qaar kale oo guuleysan bari ka badiyaan oo halkan oo kale aan xaflad ugu qabanno ku maamusno waxa weeyaan tartanka waxbarashada iyo aqoonta ayaanu dihaynaa kaasaad ku tartamaysaan waynu ku bogaadeenna waynu ku hambalyeena waynu dala garab taaganay waynu dadaalanaa dhammaan macallimiinta aad buu maadsayin iyaguna aad buu dadaalayaan hadiya habeenba waxaanu ka fikirnaa sidii waxnu dib barlaysa wax u noqon lahaydeen idinkan waxaan ka codsanaynaa inaad ku dadaashaan buugiina oo xooga saartaan waxa weeyaan wax kala leedima darto dadkii hore ari baa loo diri jiray xoolaha loo diri jiray geel baa loo diri jiray idinka waxa weeyaan waxa kaliya oo waalidkiinu boorka isku marinaya inaad wax u barataan inaad bedeshaan beritoole waxa weeyaan ay idinku nastaan oo ay idinku farxaan waxa weeyaan arday waa inaad taagarataan oo maanta waalidkiiniba boorka isku kin marinaya bacadka idin taagan idin shaqeynaya biilayda kama doonayo iskuulkaas la idin diray waa inaad ka soo dhalaashaan waxbarashadiina waxaan leeyahay ardayda liidata waxa weeyaan tusaale waxa idinku filan maanta ardayda la abaal marinayo iyagana kor isku sooqaan oo dadaal muujaan oo ku ilaahay waxa lagu daaysay oo qeyrka naga reebin qeyrkiina ka hadhina wadarkan maanta abaalmarintan u joogaan arday ku abaalmareeno wax kale farxad maamuska ku maamusnay waalidka soo faan isku yaanay ardayda ka soo dhisin macallimiintu halka soo istaageen ayaa u farxada kaloo la diinadeeda bada marka ardayga waxbarashada liita waxaan leenahay maanta farkuma yaalo kaga oo dadaal oo buugay ku noqo oo la kaalay bitoole adiga halka lagu abaal mariyo insha Allah bilaano ilaahay door qiimeeyay baa tahay oo ilaahay abuuray ugu qiimo badan waxa weeyaan haddii dadaasho wad gaar kartaa qof wal 9 bilood buu qof waxbarashadan amuus dhalan marka waxa weeyaan dadaal uma isku dhaaf marka qof looba dadaal waxa markii ugu aaska badan tahay oo marka nolosha fogta marka ku daal badan tahayna marka nolosha ugu dhuday way xum ku daash agla laban bay Soomaalidu taada kuma maadaan haddii dadaalin waxba ku iman maayo haddii waasato waasiga iyo cajska iyo waxa weeyaan tamarrida alla ilaali hala daalo iskuulka loo jeeso waxbarashada loo jeeso waadiya iyo arday wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh